ay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa heedhade dhiigu biyo ma ahe inuu noo xidho diray uu qorina siiyo furinta ka dagaalamno walaal soo dhawow caawa halka maxaad jaadeen bismi illahi raxmaan raxiim walaal aad baan u dhowahay caawa halka waxaan una meynan xusno adhiin mayga xiska sanad guurada qarnimada somalilan ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiye afar maalmood baa nooga dhimane waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa heedhade dhiigu biyo ma ahe inuu noo xidho diray uu qorina siiyo furinta ka dagaalamno oon dalka iyaga difaacano kowdhe waxaan leenahay madaxweyne naaguhu waxay ku fadhiyaan quwad weyn ha dhayalsanindhe noo sadir ku dhawaalo dhar dirays noo keen oo nagee furinta nabadda soomaaliland maanu taagana habeeniyo malinaan difaacanayna walaalo furinta dee dagaalkaan gelaya nabaddaan xoojinaya nabadda ciidankan garab istaagaya ciidankan garab istaagaya walaal kolaan laxeexda u dubeena wax kale aan qaban kari waayeen aadaa